بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد واني السلام سلامي دمان شعبك الصوماليات تشوكتان البواد شكتان يقور تهي سوى البواد نوم غلي سامبا هل كان راديو وكل مس وحن الله الله إن شاء الله تعالى سوى دواذا اه وحن نكاد دونا maxay tahay shaqadoodu haqadoodu ma dowladnimoa mise waa m yani sideeduba isin waa danyar reer miyiga ayuu ukala qaadaa magta reer miyiga ayuu dhexdhexaadiyaa anigu nabadoon baan leeyahay nabadoonkaygu iskadaa beesha ismaan maxamuud anigu nabadoon baan leyahy warfaa cali baa la yahdaa nabadoonkeenna waa ina xaaji kayre nabadoonkeena wuxuu ka shaqeeyaa dadka anagu aan ka dhalanay dhibaatada dhextal lakiin hadda waxaan arkaynaa

anagu waxba nooma tihin anagu dowlad baan leenahay dowladaasaan dusha ka saaranahay idinku naagihiini ciyalkiina wax u sheego utali marka runti waxaan leenahay dadka hadda dowladnimada puntland ama dowladnimadu inay shaqeyso ama inuu qabiilku shaqeeyo labadaas mid ay tagaysaa anigu waxaan qabaa in haddii lixdan iyo lix puntland dib loogu soo celiyo in cid walbaba degaankeedii ay dib ugu noqoto inta laga helayo waayo afar boqol oo kun oo qofood baa la doortay doorashaa la galay dadbaa la doortay qarash baa la galay xisbiyaa la sameeyey ururaa la sameeyey hadda iyo kow iyo lixdan iyo lix baan ku noqonaynaa cid laga yeelayaa ma jirto cid laga hibaysanayaa ma jirto nin walba wuxuu ahaabuu dib ugu noqonayaa anigu waaan qabaa nin walbaba gurigiisi inuu dib boorka oga jafto hadii puntland ninkaas mandatekiisa iyo shaqadiisi loo deen waayey oo rag ay ku qabsadeen de in meesha lagu kala tago maxaa yaala taasaa anigu aragtie io iiryga ugu weynwaa taa in meesha lagu kala tago iwa a iaagolaa ammaana ee aramada idoe ee bogaadiyey doorashadi imqraada ee untlan ayadoo a ingrid hidi doonaa waana idi tuji doona adi aam iaau aaa waaaaloka ai ooa iaaguaantajawaabay oo u jawaabay ninkii aha cabdirasiid jabril isaguna waa ka hadli doonaa annagu cabdirashiid jibriil iyo ninka la yaada tima cadde iyo halganka laascaano anagu qeyb weyn baan ka nahay haddaan nahay reer bari qeyb weyn baan ka nahay halgankeennu wuxuu yahay in dadka reer sool ay dowladnimo helaan maamul helaan ayagu ay leeyihiin anigu hadafkaygu waa kaas maamul reer sool ay leeyihiin oo puntland aan hoos imaan oo ayagu umadax banaan yihiin inay helaan anigu hadafkayga ugu weyn waa kaa reer <gher> sool ayagu inay tashadaan oo aysan noqon dad maxamuud salemaan hoos jooga anigu taasaan doonaya oo hadhow anagiibaa iska dhammaan la eh ayagu anagu dhibaato aan ku noqonno annagiibaa heshiin la oo kursi ku heshiinla anagoo maxamuud saleman baa heshiin weynay marka dhulbahanto inay waxooda gooni ula baxaan ayagu ay dantooda qabsadaan anigu taasaan dhulbahanto e ku boorinaya soo dhawaada barnaamijka noo sheergaraya sii gudbiya gaarsiiya asxaabtiina kale

waa lacagta bari taal waxay ku dagaalamayaan waa canshuurta dekedda boosaaso adigay doonayaan inay ku maamulaan qoriga waxaa loo soo qaatay waa adiga waxaa laysku dilayo waa adiga waxaa la doonaya in qasab lagu maamulo waa adiga adigu reer bariga idaawanaya baa qasab la rabaa in lagu maamulo cali jibraahiil cali saleebaan swaaqaroon cismaan maxamuud leelkase nimanka layaaad ee ammaan leh nimanka layaaad wa beeneeye iyo dhamaan dadka reer bariga dega ilaa maal yn dhammaan dadka gobolka bari dega waa meesha loo socda wiilaaan hada nugaal jooga qoryaawataimhooley halkay usocdaan waa bari meesha ay cashuurta rabaanina ka qaataan oo dadkaay ku dilaanwaa bri ma ahnugaal wa yaa mwaawaltgoba bri yaaaroo la rabo adigu in lagga maamulo oo wliba qori araiilagg maamulo oo wiil laga keenay garowe adigu taliy qeyb uu ku nodoa marka waxaan leenahay dadka ku nool gobolka bari a arintaasi innho gaara u yeesha firo gaara u yeesha aragti gaara ku yeesha waxa loo ordaayo ee loo digiyo dam leeyahay oo loo socdo waa gobolka bari reer mudug waa tashteen dekad bay samaysteen yaa loo socdaa cidda loo socdayay tahay waa reer bari halkaasaa loo socdaa meesha la raba in la boobo waa halkaa meesha la raba in la bililqaysto waa halkaa ilmaholey meeshay u socdaan waa dekeda boosaaso iyo gobolka bari canshuurta tal qoryaha lala ordaayo meesha dhabta ah ee la doonaya in la geeyo waa bari marka waxaan leeyahay reer bari u jiifka ka kaca in wiil asaagaa ah in tuu lacagtaada qaayto haddana cay kuugu dara runtii waa nasiib daro wiil asaagaa ah intuu shalay kugu soo duulay magaalada boosaaso madaafiicda la dhacay jimcaale iyo xasan shire abgaalow iyo waay ahayeen nimankii shalay boosaaso dumiyeba ahayen kuwi salay boosaaso dumiyey baa maanta hadana kuayaya waay kugu caayayaan adigo gunnimadaad kugu caayayaan iyo inaad daciif tahay waxba aadan iska dhicin karin bay kugu caayayaan waay kugu caayayaan adigu inaada waxba ahayn in hantidaada la biloliqaysto loo soo saqatago adigu laggu korshaqaysto adiguna aad noqoto dameer malab saaran waxaan leenahay reer bariyow aynu difaac galno iska difaacno mooryaanta qoryaha la ordaysa ee rabta inay xoogga puntland ku maamusho aynu meel oga soo jeesanno si aynu isaga dhicinno new generationka cusub jiilka cusub ee reer bari inaysan noqon dad gunah oo si gunnima a loo maamusho waa halkaas meesha loo socdo meesha la doonaayo dadka la doonaayo in la boobo waa reer bari ee ma aha reer nugaaleed looma socdo reer nugaleednugaal maaa dh yaal waaama dhexyaala nugaal waxa laga qaado boosaaso baa nugaal la geeyaa maxaa lagu cunaa dekad ma laha beero ma laha waxba ma laha sntin ya marka ya qoryaa loo wataa yaa qoryaha loo wataa waa qoryaha loo wato waa reerberi waa dekada boosaaso iyo adigu in lagu baado ma garaeysa yaa qoryaha loo samaystay yaa ticnikada loo samaystay waa reerbari reerbery marka way hurdaan aad iyo aad bay hurdaan long sleep bay galeen waxaan leenahay ka toosa hurdada oo u toosa xaqa dastuurigaoo idinku aad leedihiin kuwa hadda xukunka ku ordaayey qoryaha wata idikama aniiyabadnaidikamaa nannimo badna a aewaxay arkeen wadda loo furay in wadadaasi laga soo xiro maadaama adigu masiirkaagii lagu diiday wiilka ka codeeyay boosaaso iyo gabadha baargaal ka codaysay iyo wiilka xaafuun ka codeeyey ee garowe la leeyahay doorasho qof iyo codol lama qaban karo soo kibir ma aha in adigu canshuurta lagaa qaado lagu kibro oo weliba la rabo in lagu dilo adigu marka waxaan leenahay dadkaasi waa inay ka diriraan oo ay diidaan oo ay yidhaahdaan ma yeelayno ma aqbalayno ma qaadanayno ma aqbalayno taas weeye walaalayaal haddii lixdan iyo lix lagu soo celiyo puntland runtii waa maalintii lagu kala tegi lahaa puntland haday lixdan iyo lix kusoo noqoto waana warkaas waanidiuba waa xaiiq isbaradna waxaa la dhigan doonaa meesha layado dangorayo iyo mesalaao gobolka karkaar iyo gobolka nugaal halka ay iska galaan baa isbarada ugu horeysa la dhigi doonaa cidii markaa iyagu ay qasab ku maamulayaan waa la arki doonaa iyo halka ay mari doonaan iyo meesha ay doonayaan inay maraan waa la arki doonaa runtii hadafka ugu weyn waa kaas reer barina waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo tahada oo noda dad isku awooda oo ayagu aan la maunin ayagu wax anwad araaaaee waamareeraood uyianag mma aha anigu smaan maamuud baan ahay bahdirobln ahay warfa ali baan ahay iim baan leeyahay anigu igai aajieyr baaaa anigui m a aain ina dadka aldaanbaanddalada dadka lag wado iyo been beena been awaalka ee la doonayo in lagu marin habaabiya dadka la yahahdo islaam ciise islaan garaase in la yidhahdo taasaa diidaya dadka wax beena loo sheego dadkay isimada u yihiin baa la rabaa ayagu inay gar ka keenaan ma aha inay annagu nagu kasbaan waxay ayagu doonayaan waa taas runtii midda aan aada iyo aada u dhaliilaayo reer berina waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca oo noqda dad damiir leh oo wax iska dhicin kara oo sharafkooda iyo cirdigooda ilaashan kara ayagu noqon kara dad isku tashada marka reer bari ayagaa la doonayaa inay tashadaan oo ay noqdaan dadka canshuurtooda la cunaayo dadka la boobaayo dadka doonariska ah buntland haddaad maqasho donars yaa ka ah reerbar baaaaeadebiyawabeeg waa wa lagu joogo garowa lagu cunaayo boosaasa laga keenaa marka adigoo donaris oo deeqbixiyo ah in wiil qori la ordaayo adigu xukunkaaga xoog ku qaato adiguna aad markaati ka noqoto runtii waa damir xumo waa ea reerbr waaa y adaad arai raa ledi antidiina iyo tarihiina iyo nidaamkiina iyo maamukia areerbra a kuwa ee cimaamadda soo xirtay ee leh annagu cimaamad baan noo xiran odayaal dhaqameed baan nahay idinkaaodaadmeedanigu odaadheeoday dhaqameed waa leeyahay anigu shaksiyadayda markii boqor burhaan laga soo tago anagu jifideenna nabadoon baan leenahay nabadoonkeenu siyaasi ma aha siyaasad ma galo wuxuu xalliyaa arimaha qoyskeenna anagu anagu jifideennu xaliyaa waxa naga dhexdhaa shaqa kuma le ataa cismaan maxamuudka kale shaqa kuma laha warfaa cali wuu nabadoon u yahay jilib la yidhaahdo marka islaan ciise iyo suldaan garaasa hadday yidhahdaan puntland baan matalaynaa annagu koofiyadeena lagu soconaya dee annagu isin nooma aha ayagaa isin is u ah beesha ciise maxamuud bay isime u yihiin ee annagu cismaan maxamuud waxba nooma aha cumar maxamuud waxba uma aha siwaaqaroon waxba uma aha qolo walba nabadoon bay leedahay ma garanaysaa marka runtii waxaan leenahay qof walbaba intii uu qof walbaba eh, nabaddu ay jidho buu laba nin yahay markii shalay la cayrsaday oo meel laysugu geeyey oo oo la damcay in laisku baabi'iyo waad maqlayseen odagii adiscabdixirsi inaad dhegeysateen baan malay waa soo dhigay cabdixirsi asagoo leh nabadoone wuu la hadlayaa islaan ciise iyo suldan garaasuu la adlaya wuuuleeyahay waa lagu soo duulay buntland in la burburiyaa la rabaa garowe aa lagu soo duulay garowe waa ka dhagaysta dhegaysta dhegihiina fura ma nin cadiifadeedbaa mise waa siikh idinkaan idin weydiinaya dhegihiina i siiya tadia baramaanama furi karo aadoikaya badamaxay intaa la hadashay adtiri ha furin baarlamaank oo furay oo sdon baarlamaanku mabeel baa leh mise shacabka reer puntland baa iska leh in cadiifad wadaan idin sheegaya wadaadkan cabdixirsi oo tarihii ciise maxamuud iyo aran jan uu difaacayo baarlamaanka ma beel baa leh mise shacabka reer puntland baa iska leh dastuurku ma ciise maamuud baa leh baramaanu ma iise maamuud baa leh wuxuu leeyahay wiilkaas hafurin baa tiri muxuu u furay dastuurka isagaa odhanaya marka dastuurku ma beel baa leh ila waa su-aalaha dadka reer puntland isweydiinaya waa ka dhegaysta

mansab dambana laga ilaaliyo mid kastoo iyaga ka mid a laga ilaaliyo dhiigii meeshaa ku daatay a iyagu hooyah haba u yihiin oo ay sababeen oo ay iska dhagaysanayaan lacag intay qaataan ay degaysanayaan siciddi guryo kaga dhisanayaan magaalada duinayaana dadka kala guryahooda inay balantii ka baxeen suldaan inaad inaad raallikatoos ka aamustid sax ma aha suldaankiiyo islaanka waxaan leeyahay magaalada saddex element oo raba inay burburiyaan baa ku jira

mentskaasna waa ku jira elementska saddexaadna waa elements lacagdoona oo aan dan lahayn wax kalalaa oo xildhibaanada ugu horreeya marka arrintaas go-aan adag oo caziimo leh waa maqlaysaan wuxuu yiri waxaa ku jiru yiri rag leh jimcaale iyo xasan shire abgaalow waa boosaaso ku duulay anaa ka mida raggaas aragtidaas anaa qaba kuwii shalay boosaaso dumiyey ayaguna maanta in garowa la dumiyo anigu anaa qaba aragtidaas dadka qaba oo weliba riix aya sida awooda u riiay anaa kamia maba arsaayanigu wayo alay boosaasa lagu duulay ise maamd hn garway ku qoslayeen boosaasaa la dumiyey maanta in garow la dumiyo naa tokadaydii anigua iaku aro ama aandaawad in garwla dumio a ee cabdiirs alay wuu aaa marki boosaa weerarka lag aaday waaima diyaano arciga ma ogola aakin maanta mna lyaa manta wuna leeyahay dastuurka lama furi karo شرعي اللي جمعة جد بكره طبعا ويلو على شو الشقي استياله دستوركم أيجا مسؤول كه دستوركم أيجا عليه ما عيسى محمود بعد دستورك كله دتك صور راي برلمان كبنتلان يي هايين ما الدولة ده برلمان كويرتي مس المهلة الماء ذي ريزا برلمان وضد عدي فت ساس إيكتهاي وضد عدي فيين اه. sheikoodii shariifkoodii islaamahoodii habrahoodii wada cadiifad ay waddo eele annagu waxaan doonaynaa in la burburiyo boosaaso laakiin ma dooneyno in garowa la burburiyo shekhu shalay wuxuu lahaa sharcigu ha shaqeeyo markii ilmo diyaano la weerarayay wallaahi iyo bilaahi waa keenayaa videogaas youtubekiisaan kasoo saarayaa waad daawan doontaan asagoo leh ilmo diyaano sharciga hau hoggaansamaan gaadiidka ha wareejiyaan jimcaale iyo xasan shire abgaalow iyo cawil iyo ragga hadda dibadda joogee mooryaanta ah ebiyo ilma hooley iyo waa raggii in boosaase lagu duulo raaliga ka ahaa ee u durbaantumayey kuwiibaa maanta ooyaayey qayb ka mida dibadda ka ooyaayay xataa isimada uu ka sheekeenayo waxay dagaalka u joojiyeen markii ay arkeen in nimankii meel goolsenimankii markii meel godol isugu geeyey bay afka furteen waxay leeyihiin xabad joojin baan ku dhawaaqaynaa waayo maxaa loo sheege waaalyihi salay boossaad ku duusheen maantana dani garowgu duulaan ku yahay maay marka ka baqaayaan tii shalay boosaaso ka dhacday inay maanta garowe ka dhacdo waa aragti ay ka midaysan yihiin beesho dhan baa ka midaysan ciise maamuud oo dhan waa dhegaysanayseen maanta odayaalleh annagoo ciise maxamuud halbaan nahay nalama kala guri karo islaamo shalay boor soo qaatay oo lahaa ciise maxamuud waa mid waa aragti ay ka midaysan yihiin dhammaantood oo halfays ay ka yihiinmarka markii shalay boosaaso lagu duulayay hantida boosaas laga soo qaado anshuurta boosaas laga keeno mana boosaaso cidlamal boa dad waaale oola aak garw dad ali badanbaaiskale oraba ayg lasaaan oa rba cidna malaha dadkiah waa dad dintay o ar manu wsaaadawadkboaalaku duuabmanawaa d

haddaad aaranjan maqasho ciise maxamuudno waa maqasho waa saas marka yu yuu qarinayaa wuxuu qarinayaa kooxda meesha ku jirta buu qarinayaa wuxuu leeyahay garowe waxaa la doonayaa kuwa ciil qaba oo ka xun boosaaso saan u burburinay kuwii ka xumaaba waxay diidayihiin in boosaaso burburkii boosaaso aan u geysanay inay maanta garowe ugeystaan bay rabaan waa kaa saa orhanaya anigu ma orhanayo ataaajjaaybrtda aragtidaas anaaba qaba aniga qaba anigu anaa lambarwanka ah oo aragtidaas dadka baahinaaye ka mid ah laanu shalay boosaasaa lagu duulay waa la burburiyey dambigii ilmo diyaanaa dusha laga saaray waxaa la yihi dowladnimaday diidan yihiin maantay kuwaanshiku والدنب يدوشه وكسر الأيه وأرى الأيه ور الماء هولي طبعا كان عيسى محمود الدولة لماذا كورين هلا الله يو شيخ ما أركره لكن شلا يمحولها المضي أنا هدي ليبي ويا هلا الله يو وضع عدي فضيسا ونوع عن أه وسياسة مبدأ نوع عن أه أنا كوا صعب كي لكن تلكو مرة عسني تن وخبيالة وعد أنا وعيسى محمود هي الدفاعية dee haddaad adigu tolkaad difaacaysid maxaan anagu tolkeen u difaaci weyna anagu ma ari baanah maadaanku difaacaynaa maciise maxamuud baan leenahay way saxsan yihiino waa difaacaynaa miyaan leenahay ma oranayno hadaad adigu tolkaa difaacday aniguna tolkay baan difaacaya siciid dani eed ma lahaa eedda waxaa leh kuwa duulaanka soo qaaday ee mooryaanta ah ee doonaya inay xukunku xoog ku yimaadaan kuwaasaa eeda iskaleh dani eed malahaa dani mandade buu haystaa dany mandate buu haystaa mandate kaasu wax ku maamulaayo cidda mar markuu mandatekiisa dhammaado oo sideeda january la gaaro ciddii hadlaysa ha hadasho laakiin inta ka horeysa dany mandate buu haystaa asagaan doorasho ka sugaynaa asagaan ka sugaynaa wax walba oo dhaca waa taas marka wadaadku haddii isaga uu leeyahay anigu ciise maxamuud baan ahay ciise maxamuud baan la aragti ahay d hadaad adigu ciise maamuud la aragti tahay aniguba ismaan maamuud baan lrat dani baan la aragta ah waa taas bentu m n beentu ma fiicna anagu siday u socdaan baan usoconanaa way waa xadiisba qofku su u socdo baa loola socdaa ma garanaysaa alay wuxuu eeda dusha ka saaraya ilma diyaano ulahaa ilma diyaano waa aldanyihiin buntland bay burburinayeen maamulka ka hor yimaadeen dowladnimo ma ogola kuwaan hadda eedda ma saari karo waa cabdixirs ma oran karo ilmo hooley iyo tobankaa nine ciise maxamuud ilmo adeerada ah ee qoryihii iyo dagaalkii iyo hubkii laascaano intay kasoo qaateen garowe kusoo weeraray oo weliba baarlamaanka maantay yacquub siyaad baa ka hadlay hadad daateele yaquub siyaad baa wuuu joogay albaabka baarlamaanka laga galo iyo meesha lagu dilay wiil reer bari ah meesha lagu dilay oo weliba ilaalinayo waardiyihii baarlamaanka ah halka lagu dilay oo ilmo hooley ay ku dileen ayaa yacquub siyaad baa maanta ka soo hadlaya cabdixirsina wuxuu ii sheeganayaa wadaad inuu yahay laakiin wadaad qabiil ah wadaad qabiili ah buu ii sheeganaya anigu marka maxaa qabyaalada ii diiday hadduuba asagii qabyaalada gelayo anigu maxaa qabyaalada ii diidaya dadka igula coloobayay qabyaalado i ohanaya niyahw danisee u difaacaysaa hana kala gurin anagu maxamuud salemaan baa nahay hadda sheekh cabdixirsi maa la hadashaan dhahdaan hana kala gurina hana kala gurina sheek cabdi xirsi maad dhahdaan anigu ma aha notmistake for me anigu qaladka igama imaan qaladka idinku idinka yimid marka kuwa maanta odhanaaya maxamuud salemaan baan nahay mid baan nahay yaana la kala gurin puntland yay naga dumin ha dunto inay duntaan rabnaa yaa ku ladnaa cidda kuladeedaan aragno inay duntaan rabnaa lagu kala baxo qolo walba meesheedii a ayadu sheegato halkeeda ay joogto annagu waa taas meeshaan u soconno in buntland haddii lixdan iyo lix lagu soo celiyo wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inay burburto baa ka wanaagsan intay lixdan iyo lix kusoo noqo lahyd inay burburtoo lagu kala tago baa wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi caawaan jeclay nin walba deegaankiisi u aado bal ninkay caano ka daadanayaan aan aragno laakiin in lais maskiiniyo oo layska dhigo maskiin la yiahdo inadeerow in adeerow in adeer maxamuud salemaan baan isla nahay annagu meesheena annagy noo shidan tahay makaaxida hanaga burburin ha burburto caawa ha burburto maxaa iga galay anigu micyaal baa iga ooyaya igama ooyayan caawa inay buntland gubato waxaan ka jeclahay ma jirto caawa inay buntland gubato lagu kala tago ilaahayga xaqa lagu caabudaan ku dhaartay caawo waxaan ka jeclahay ma jirto in buntland alagu kala tago ninkii ku ladnaa ha luuf luufo kuwa guryaha ka dhistay ee dadka ku haysta xukunka kuwaasaa ku dhiman lahaa ee badna aan lahayn beerana aan lahayn ee cashuurta gobolka bari laga soo qaado ku jooga garowa kuwaasaa ku bii laaumaaaniga daadaanigu dnar baanaaydeeqbiiya aha reer barigu waa tijaar waa dad wax bixiya kuwa nugaal joogaan biilnaa anagaareer nugaaleed biilna oo siina beeshin oo kala waxaan u siinaa lacagtana laga soo canshuura iyaga la siiyaa marka ninkii beeshinka ahaa ee guriga lagu biilayay hadduu qori qaatay uu leya waxbaan laynayaa uu rabo inuu xukunka xoog ku yimaado yuu xoog ku maamulaya waa taas marka inaynu xaqiiqda sheegno oo runta la sheego laahdo war adigu xoog naguma maamuli kadhid joog waxaa lagu leyahy adiad waa nin cadiifad badan baa tahay danibaad cismaan maxamuud maxaan ugla socon weey dani waa ina adeerkay waa bah dhulbahante aniguna bah dirooblane waa wada soconayna waa ina adeerkay ayaga ciise maxamuud iyo markila csmaal maamud danibaa iga iyo markii laya farole anigu dani baa xiga thtt xaqiidu waa taas qofka beenta sheega ma garanaysaa isnatin wuxuu yahay ma jirto laakiin xaqiiqdu dhabtaa waa taas m garanasa markawalaalayaa haddii ninkii ladnaa ninkii ladnaa ee daaraha ugu badan iyo hantida ugu badan asaga ninkii guri dhala ku jiray uu doonayo inuu muraayad tuuro anigu maxaan haystay snatim ninkii canshuurtiisa la qaado ee garowe lagu cunaan ahaa maxaan haystaa ninkii canshuurta cunayay ee guryaha muraayadda ku jiray hadduu dhagax tuuraayo manka runtii waxaan aada iyo aad u cambaaraynaya kuwa maanta ee ka shaqeynaaya qabyaalada ka shaqeynaya ee ma garanaysaa ee sida xun u fikiraya haddii qabyaalad la bilaabo anagu qabyaalad wax naga jecel ma jiraanba waa ku dhalanay qabyaalada waa ku dhalanay adduunka qabyaaddaan ugu jeclahay anigu adduunka wax laga sheekeeyo walahi qabyaaladaan ugu jeclahay io bilahi io tola aduunka xataa hadii la keeno xadiis hadii lay keeno qabyaaladdan ka jeclahay waayo dhiiggaygaa ku shaqeeyaba dhiigayga maarat waxaan anagu dhahno ku dayo ku daya ku daya buntland hadda dibadayisa soo dhigtay ayadaa dibadas soo dhigtay hadday dibadays soo dhigtay dee anagu ma dhowranan ma dhowranayno dabadaan laad ka gelinayna marka reer bari waxaan leeyahay tashada oo ka tashada in idinku hantidiina inta la boobo wiilasha maanta qoryaha wata ee garowa wareegaya waa kuwa doonaya inay idinku xoogidiku maamulaan waa uwaas marka ka tashada ka tashada oo diida inay xoog lei ku maamulo ma garanaysaa in xoog maamulka uu ku noqdo anigu nin xoog kama yeelaya ninka qoriga la ordaaya yuu rabaa inuu maamulo soo anigu ma yuu rabaa inuu canshuur ka qaado soo anigu maihi haddana codkayga la diidayo codkii anigu aandhiibtay ee aniga shacabka ah ee wiilka xaafuun doorashada ka galay iyo wiilka baargaal ama gabadha baargaal doorasho ka gashay ee kaarka haysata ee wiilka garowe jooge kibray ee qoriga wata uuleeya doorasho qof io coda lama qabanayo maay t inta canshuurtoodi la cunay baa lagu kibray oo laleeyaay idinkuwamatiiim anagaa waa marka tamiyaan ka aamusnaa kuwa oanay idinku waxma tihiim anagaa wax ah waa inaan tusnaa inay ayagu waxba ahayn ee dadkan ay wax ahaayeen maxaa loo diidan yahay doorasho qof iyo coda waayo qabyaaladaa lagu liibaanaysoma qabiyaaladaa lagu liibaanay dadka lagu boobay hantidoodii lagu boobay in marka doorasho qofio cod la aado way ogyihiin ayagu cid dooranaysaa ma jirto markii la yihaado reer nugaaleed abukar ciisea soo baxaaye haddii xataa la doorto abukar ciise nimanka la yihaado baa laga yaabaa inay madax ka noqdaan gobolka nugaal nin damboo ciise maxamuud oo kale inaan la arag taas waa xaqiiq ana waa oga ilaahayna waa ogyi marka runtii waxaan aada iyo aad uga xumahay aad iyo aad uga xumahay dadka reer barigaah oo aan tashan oo dad dhintay ah dad hantidooda labooba ah dad masiirkoodii lagu tunto ah haddana aan hadli karin oo oran karin war annagu waxaa ma doonayno ma oran karaan waxaan maqli jiray gashaantidu aamuskaa lagu meheriyaa reer barigu waa sidaas oo kale in ayagu suudad inta loo soo xirto hantidoodii iyo iyo cashuurtoodii lagu tashado haddana lagu kibra la yiahdo codkiina ma bixin kartaan idinu cod malidiin arafna ma lidiin araamana malaidiin in la yiraahdo runtii ayaduna waa nasiib daro kale mara waaa leeyahay dadka gobolka bari ku nool inay ka dhiidhiyaan arinkaas oo ay diidaan oo yiaadaan anagu anagaa deeq bixiyayaal a anagaana xaq u leh inaan maamulno bunlan walaahi o bilai ta reer baribaa aq uleh inay buntlad maamulaan waay waa dadka donarska ah ee waxbiiya aa marka runtii aada iyo aad baan idii salaamaayaa barnaamika noo sheergaraya sii gudbiya gaarsiiya asxaabtiina kale si dadkuu barnamika u gaaho maanta u n d b da ama qaramada midoobay ayaa hadashay oo shir jaraa-id qabatay qaramada midoobe waxay soo saartay in puntland doorashadii ka dhacday ee golayaasha deegaanka ee dimuqraadiyada ahayd anigu abukar ciise bah dhulbahanto waaye iyo ismaan maxamuud waaye midna kuma orhan waxaan ku yihi haddii ciise maxamuud ay cid ka soo baxayso ama siyaasada ay ka galayso haddii dimuqraadiyad la aado abukar ciisa noqonay ambar an inta kal cse maamuudna waxaaid tusaya inuudaadka la tago ln cid dooranaysa ma jirto afar iyoabaatan sano bay hortaagnayeen shacabka reer buntland oo hantidoodu ay boobayeen hadda arolayaa dooranaya qof walba oo reer buntlad ro cod ma siin lahaa walbuusan sinn oo bibuusan sin tbuusasinndegmadii ayl baa looga adkaaday waxaa uga adkaaday ina diyaanaa uga adkaaday horseed xisbiga horseed ee faroole uu lahaa haddaad xasuusataan dib baan idiin celinaya saddexdii degmo ee tijaabada ahaydee la qabtay horseed maxay ka heleen ilmo faroole iyo aabbahood iyo ciise maxamuud o dhan maxay horseed ka heleen dib baan idiin celinayaa marka cid dooranaysaa ma jirto cid dooranaysaa ma jirto cid waxsiisanaysaana kuwa ma jirto waayo dadka reer buntland baa nacay eewaku amay s dho aad baanku slaamay haddii doorasho la qaban waayo hodangeele oo doorasho qof iyo codan la qaban waayo walaahi io bilaahi yo tai waxaan idii cadaynayaa in buntland lagu kala tegaayo walaahibilaahi o tla waa lagu kala tegaya anaa taa idiihuba ilaahayna waa ogyahay ana waa oga waayo rag baa qarash galay afar boqol oo kun oo qofood baa kaaran la siiyey lacag baa la bixiyey ilaa iyo toban milyan lacag ku dhawaada la biiyey ma toban wiiloo isku reera oo ilmo adeera baa oran kara lidan iyo l loo nodo waa lagu kala tegaya cid walba meshadadaddo buntland meesha ha ku dhamaato anig aratidaasaan idii hayaa waana arinka walaahi bilahi t shaqaynaya mustaqbalka dhow haddii ay dhaafto sideeda janar ataa saddexda degm doorasho degan laga qaban waayo dni saasuu u joogaya waaidiihuba

mark la yiahdo istadyada lixdan iyo lix baan nahay hiiraan shabeele boqol hal dhimo sagaashan iyo sagaal waa hiiraan shabeelle oo labo gobol ah ma garanaysa galmudug boqol iyo xogaa w waana gobol iyobar waa gobol yobar maamulka ugu yar baan nahay lixdan iyo lix baan dooranay maxaa marka beelo badan oo majeerteena oo waxaa jira dulman oo ku dulman puntland way buuxaan maxaa dastuurka marka loogu dhegan yahy waxaa dastuurka loogu dhegan yahay inaysan beelaha xuquuq helin xuquuqdoodana ilma holey iyo kuwa lamidka ay qaataan niman maxamuud saleban ay xuquuqdooda qaybsadaan magaranaysa idigfaclan waxba haysan awrtablan waxba haysan waena waxba haysan tiinlan waxba haysan dad beelo badan oo majeerteena oo haldoorka majeerteena baan aaen egwaa beel weyn hal xildhibaan ma laha hal xildhibaan buntlanku ma laha i sheega wabeeneeye xildhibaanka ay leeyihiin isoo qoraan hebel idhaha ma laha marka m maxaa dastuurka loo diidan yahay haddii wabeeneeye la dulmaayo oo oo haditiille furkucaagle aniankalyaejambeel nimanka laado awrtable kaskiiqabe ma tirin karo many aan xildhibaano lahayn maxaa marka dastuurka loo haystaa dastuurka waxaa loogu dhegan yahay in dadkaa lagu tunto xaqooda وأيسن أي أيوة وود هيلين إلا ما هو بيسنا سيد هذا عيسى محمود وهو كبنان كورس أو تبلا ما هو بيسنا كسكي قبل ما هو بيسنا ما جريسة وبناية ما هو بيسنا لكن عيسى محمود بحيس ميين عن شورتي ضد كبنت لأن لا يغاضي سي وجر كرتمان لكن وبناية ما هو بيسنا وأنا قبيل وين أو يا محمد بالك ليلة هذا مجرتين ما جريسة ما يستان وحوم ما يستان ولوتوتي هاكوغو دي ولوتوتي وما ذا ردن و تولكن انا كتو من هاكوغي ما ترم هالا لي ما دا وكرتان ما بجلي كرتان ما فري كرتان ما يلي كرتان مركا رونتي اه وحافي عن دكو اني عقلي اما فكران افري لباتن سنو او دكاسي لبوبا يي la boobayay hantidoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii lagu tumanayay in weli maanta la daba ordaayay la leeyahay ayagu waxma noqon karaan annagaa u talinaynaa runtii iyaduna waa nasiib darro kalaan leenahay ee in laga waantoobo oo dadkaas masiirkooda iyo sharafkooda loo sii daayo layidhahdo idinku wax doorta marka dadkaasi in wax doortaan ayaguna la doorto ma anaabii karaan ma banaanbii karaan maba hubaysnan kuleeyah maxay banaanbaxaan waa beenaiyo hadda waa dad badan way way ka guureenba bari waa isaga guureen waxay degan yihiin meesha layahdo ceelaayo markii laga soo tago qow degma la yado bay degan yihiin boosaasay degan yihiin waa dad tujaar ah dad siyaasad galaba ma aha siyaasad xataa ma galaan dad hal nin oo sarkaal ahaa oo ciidamada b m b f haysan jiray baa jiray cabdirasaq la yiahdo wax dowladda puntland ba ku jiray xataa agaasimayaal ma laha guddoomiyeyaal ma laha dad la baabi'iyey bay ahaayeen ma garanaysaa dhalasha ahaanna waa dad naga facweyn markaan annagu maxamuud salebaannahay way naga facwen yihiin awood yani waa curad haddana ixtiraam uma hayno waxoodii baan ku tumanaynaa marka kuwa diidan in dastuurka la furo waa kuwa doonaya inay kuwaa boobaan oo hantidoodii ay boobaan marka waa ka digaynaa waxaan leenahay in dib loo noqdo oo dib loo eego dhibaatooyinkii la soo maray eewixii dhacay dadku ay wax ka bartaan laakiin odagii hooley ahaa marka reer hooley iyo isaaqna ninkii kala saaraa anigu ilmo faroole abtiyaalna way u yihiin waatay islaanti dileen odagana sodog buu ahaayoo naag buu ka qabay

dadkii ka shaqaynaya in lascaano dib loo soo celiyo gudoomiyihii gobolka sool ku magacownaa ayuu xataa cayriyey waa cadowga reer s sc dagaalkaas hadda gobolada s s c ka socda in la burburiyo dhinaca kale loo rogo oo ciyaalkiisa intay qoryo qaataan waa hantidii shacabka reer puntland laga boobaybaa hub lagu iibiyey magaranysa isla hubkaasba haddana waxaa lagu weeraray dadka reer puntland madaa looga hayaa la leeyaha doorasho ma qaban kartaan yaquub siyad baa qori wata hadaa daawateen adi ale yaquub siyad qori buu wata ayuu ka difaacaya wuxuu ka difaacayaa nimankan ciise muuse ee eh, lacagta haysta ee eh, reer buntland hantidoodii boobay ee eh, raba inay ayagu buntland xooga ku haystaan waa kuwa uwa ladoonay in buntlnaga mara runti waaanleeyaa reer buntland dhibaato xoog leh bay ku dhex jiraan reer buntland mana ka eh, baxaayaan dhibaatadaas ayagoo iska horleexiya niankan cadowga ah ee faroole iyo ciyaalkiisa iyo ilmo adeeradiisa kuwa asagu siyaasada ku soo daray ee uu tababaray uu ka dhigay niman gaangisa oo raba reer puntland inay boobaan ordaaa dhammaan aad baan di salaamasaabtadaaaiga a barnaamijka noo sheergaray eeertuaag meeauuueertu aag maaa iska sii gudbiya sii turtuura si dadku barnaamijka u gaano qaramada midoobe waxay tiri qaramada midoobe waxay soo saartay bayaan ay leedahay ay ku ammaaneyso doorashadii ka dhacday puntland on waa ku salaamay aada baan idiin salaamay muuse luqman waa ku salaamay aad baan ku salaamay barnaamijka noo sheergaraya noo sheergaraya odayaasha dhaqanka buntland waa dadka hortaagan dimuqraadiyada waa dadka diidan dimuqraadiyadda weliba odayaasha reernugaaleedka ah iskuma jiraan odayaashu islaan ciise iyo suldan garase waa nimanka diidan in dimuqraadiyad ay buntland ka dhacdo wax la qariyo waa ceeb iyo wax laysu laalaabo xaqiiqdu taas weeye islan ciise iyo suldan garase baa diidan in dimuqraadiyad ay ka dhacdo buntland ayagaa cadibaad ku ah nimankaas markii la damcay in la laayo oo godlisugu geeyey ba waxay yidhahdeen xabad joojin baan dhignay waa nimanka nimankaas geed fadhiga u ah meesha ku difaacaya ku haya la fadhiya waa nimankaas labadaasnine cugaasha u ah beesha ciise maxamuud ee degta gobolka nugaal weliba ka degta afar degmo kama degta xataa afar degmo ayl iyo io io sunijiif iyo waxay ka degaan xasbahalle garowe waa lala degan yahay haddii la ku ronyahay burtilana aygu shaqa kuma lahaa marka dadkaa saddexda degme ka degan puntland baa doonaya inay reer puntland xoog ku haystaan la doonaya in laga difaaco la ydhado idinku waxma noqon kartaan annagaa wax noqon karna annagaa deegaanka iskale marka nimankaas ayaa diidan in puntland ay horay usocoto waxaa diidan waa saddexdaa isin oo beesha ciise maxamuud ka soo jeeda ayagaa diiddan in dimuqraadiyad ay ka dhacdo buntland waa islaam ciise waa suldan garase ayaa puntland u diidan inay dimuqraadiyad ka dhacdo ayagaa diidan xaqiiqdaan idiin sheegaynaa warka dhabtaa waa kaas waxayna u diidan yihiin nimankaanay wax la boobi jireen kuwaan hadda meesha la cayrsanayo ee qoryaha la ordaayo ee ilma hooley iyo kuwaasay dhiil kula jireen wax la boobi jireen saddex kun oo doollar buu islaamka gurigiisa ku qaadan jiray haddii doorasho qof iyo cod la aado islaamku ma helayaa sade kunoo dolar ma he lagad kuno dolar mah ad dooraoqof i cdlaaado ma hlytay udiidaniiinindoorao qof cdadaanidin sheegayo ma ogla nin oday dhaqameeda oo ogol in doorasho qof iyo cod la aado ma jiro weliba kuwan garowa jooga way kasii xag jiraan waayo garawwaa meeha hantida reer puntla ay kusoo dhacdo iyada maal hadaii ciid cabdahi de ulaaa laag waaajihyuraraajir aagtaas waaa la siin jiray buyii jimcaale iyo gawaarida ay leeyiiin kooxda arnjan ama gawaarida ay leeyiiin jirida ciise maamud ayaa lacagtaas loo jari jiray qokbaab dorbaaaga jjiraageboakatmk dwaaaaga jrijiraa doar iaa ab doarbarbawaaa loo jri jiray awrida iyo rasaasta iyo hubku ay leeyihiin ilmo hooley iyo aabahood iyo nibankaa ilmo adeerta ay yihiin ee beesha ciise maxamuud baa loo jari jiray waxaa kaloo la jari jiray laag layad lacagta gobolka nugaal ayaa iyaduna la jari jiray oo laba doolar ahayd waxaa loo jari jiray labada doolar in nugaal lagu dhiso ayadoo boosaaso aan wadooyin lahayn ayadoo boosaaso aan waxba lahayn oo xataa hallaami aan lahayn dhir aan lahayn ayaa waxaa gobolka nugaal loo jari jiray in lagu dhiso laba doolar iyo bar labada doollario barka loo jari jiray rag bay jeebkooda ku dhici jirtay ma aha nugaal wax loogu looguma qaban jirin xataa hallaadii looma dhisin niman ciise maxamuud ay jeebkooda ku dhici jirtay curaar baa la oran jiray curaar waxaasoo dhan waa la joojiyey dani wuu joojiyey ma garaneysaa waan kaa qaaday cabdirashiid yuusuf aad baan kuu salaamay soo dhowaada barnaamijka noo sheer garaye sii gudbiya gaarsiya asxaabtiina kale marka

يا وزير كمالية ده لا بد عيسى محمود بارها مقرنسا لا بد عيسى محمود بارها وزير كمال ده وزير كمال ده يوحي وحيل وزير كدينتي تي وحسن حسن شراء بقالو يوحى كلوها عول هذو هذا مقرنسا واقرتي واقرتي هذا ما مغشان هذا ما مغشان هذا ما مغشان هذا ما مغشان سفي عن سفي عن ما الله مغلا عطك عطك ما مغلا عطك ما الله مغلا عطك مغلا هاي صغرى معلم واقو سلامي ادم كو سلامي سودو عطك الله مغلا عطك ما الله مغلا عطك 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 waa maaantahay saiy aad baa umaasantaha aabamat aad baa umaasantiiin lacagtaas waaa loo qaadi jiray laag ya curaar ahayd gobolka nugaal baa lagu jari jiray h lqmaan muuse waakuslaama soodhao mus lacagtaas waaa loo qaadi jiray lacag curaar ah oo gobolka nugaal loo jari jiray bay ahayd waxaana jaran jiray niman ciise maxamuud ah oo ayagu qaadan jiray marka lacagahaasi oo dhan dani wuu jaray waaa jiray lacago islaamka lagu siin jiray fadhigiisa oo loo geyn jiray lab kun o dolar bisha ahayd iyaduna waa la yareey waa la dhimay waaa laga igay laagtaas kun ba laga higay marka hadii doorasho qof iy cod la aado ilaama muu unaya wn mle ldanr muwunyma le tiraamka hadda loo hay maloo handoona haday dowlada dhinaceeda maraan mar walba ixtiraamku way leeyihiin laakiin haday jiri raacaan أنا أقول إحترام وما هي إنه دولة دولة إحترام تمها أنا وتأسف كنت أقول لها دولة دولة إن إحترام تمها ضد كان نوع عصا كلا ضد كان حقوق الدستور دستور جاءها أيق وإلى هين مرك إن ضد كان حقوق ضد دستور جاء هلان وشيء مهمة وباهن إن ضد أي آديات إيش أقوها يان مرك لعجها سعرها ضد على قادن جري قبل كان نقول لعجها قادن جري وأي قادن جري نمن lacagahaas ay qaadan jireen oo curaarta ahayd nimankaa jirida ah xataa baabuurta hadda jimcaala u wato lacaga curaarahaasaa la siin jiray boqol kiiba labo dollar baa loo jari jiray aa gaadiidka hadda ay ku dagaalamayaan canshuurta dadka reer puntland baa lagu jaray xiligii faroolaa la iibiyey haddana waxay noqdeen hub beel ay leedahay marka hadhow beel hubaysan sidee adigu dowladnimadi ula aqan kadhasoo brina ma oranayaan hadii wa aysan aygu rabin la sameyo adana ia hubkila soo baaan way dhaaysa hadda maantay dhacday iligii abdiweli algaabay daday waay dhaday iligii cadda muusa dhaday roe ruuadiisa ee hada jooga ayaa garowa laga ariqofk ddki reer buntl ahaa waog siyaaada buntl garanaya baa aasanagama hadlan dad adiaaakama adln sidaasoo kale cada muuse xiligiisiuu ku absaday yii anagaa garowe iska leh nooga guura ismaan maxamuudo afar reer jalafl la dilay rol waa cararay strlia aaday ciyaalkiisinaagtiisu soo rartay watanciyaala hooyadood dilaya ay ku dilayn garowe marka ciyaalku waa joogeen strlia iyo hooyadoodba marki afarta reer jal ladilay oo maktina isaga laga qaaday iyo beeshiisii ladaduulan ku qaaday dowlada haddana waa kuwan waasaan ayagaa dowladda duulan ku qaaday wixii garowga ka dhacay ayagaa laga rabaa lagama rabo saciid cabdillahi dani waxbaa lagu ma lahaa waayo saciid cabdillahi deni mandade buu haystaa dadkan mandade maya haystaan dadkaan mandade mayay haystaan mandade ma haystaan maxasan shire abgalow waa mandade haysta ma haysto ma garanaysa yaa mandayde haysta marka walaalayaal dad tuuga ah oo moryaan ah oo jiri ah oo qorya la ordaya inay dowladnimadi aygu isbaar u dhigtaan oo yiradaan hadhow reer buntland baan maamulaynaa yay maamulaida maamuly ma jirto wwaabala la hadii lidan iyo li lagu nodo in cid walb meesha deganta dib gu noon doonto bawasababta taay hadii nin mandae haystaa oo dowladiisi ay shaqaynayso maanta adigu aad diido adigu yaa marka berri kaa yeelaya yaad u dowladeynaysaa ma qori baa dad uqasbaysaqaab baan dowla ku noqonay a ma garanaysa haddii maanta la ixtiraami waayo qofka mandateka haysta ee dowladnimada lagu ixtiraami waayo beri adigu cid ku ixtiraamaysaa ma jirto markaad xukunka timaado hadii beri nin ciise maxamuudo yimaado anigu see iga dhaadhicinayaa inaan ku maamulaan rabaa

mucaaradku waa nin wax toosiya yiraahdo war dowladdu saasay dhaliishaasay leedahay halkaasa ka qaldan tahay saa wax yeel mucaaradku waa kaas ee mucaaradku ma aha nin intuu qori qaatay yiado ukunka xoog baan ku imaanaya haddii xoog lagu tegayo xukun cismaan maxamuud baa ku imaan lahaa inta la cayirsaday oo ceel af weyn la geeyey oo xukunkii xoog lagu qaatay bay haddana socon weyde cabdulaahi yuusuf waa xasuusataan anigu qardhaan joogay qardho qardhaan joogay waxba wey socon waayee xukun marka xoog lagu qaato oo la yidhahdo xoog baan xukun ku qaadanaynaa isnaatin ma soconayso marka haddii ay taa tagto la yidhahdo lixdan iyo lix baan ku soo celinaynaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi ilaahyga xaqa lagu caabudan ku dhaartay annagana qardhaan isbaaro dhiganaynaa meesha ciddi ay maamuli lahaayeen iyo meeshay mari lahaayeen baan ka rabnaa taasay tageysaa yonin walba gurigiisibuuawood ku leeyahay hadii aygu aee garowa leenahay aagunaaablsu tram wy n wabagurigiisibuu joog m ni baanin ka xog bada ma nibaa ka awd badan m dlamawaatrmrcoutrpcadant rbdwd meesha aadi jiray adii marka nugaal ay taalo beer laga qodayo ama dekado ay leedahay hsmaamulygu waa beeshin meeshaa lagu biilaa waxa bari laga soo qaadaa lagu bilaa iygu waa dad beeshin qofka nugaal jooga askariga nugaal jooga iyo wiilka shaqaalaha dowlada ushaqeeya boqol kiiba sagaahan waa ciise maxamud waa dad beeshina yaa la cashuuraa dadka gobolka bari ku nool baa lasoo cashuura dadkaas hantidooda inta lasoo qaadaagarowe la keenlagu cunaa baribaa dadka bari jooga baa hantidooda inta lasoo qaado wiil garowe ku dhashaa cuna taasaa istaagaysa marka haddii qoryo lala ordo ola yidhahado xoog baan wax ku maamulaynaa yay tahay cidda qoryaha loo wato soomaaha gobolka bari iyo dekadda soomaha waxa qoryaha loo wato oo la leeyahay xoog baan ku maamulaynaa ila nugaal maxaa yaalla nugaal maxaa yaalla io sheeg ma webi miyay leedahay ma dekad bay leedahay ma beeray leedahay maya dekeda halkaasay indhaha ku hayaan laamigaa dheer iyo gobolka bari wax ka yimaada bay indhaha ku hayaan maxaa kaloo yaalla

mudug meesha la yahdo waa halka canshuurta ay ka timaado gobolka labaad oo daqliga ugu badan buntland kasoo xarooda waa mudug nugaal xataa dadka guryaha ku leh canshuuraha biriga ma garanaysaa canshuuruhu waa labo canshuurta biriga iyo tan bada xataa nugaal malaha anshuur biri xataa malaha guryaha dhisan barsentagka laga qaado gobolka nugaal oo dhan ama degmada garowe canshuurta laga qaado iyo qardho degmada ardho degmada qardha canshuur badan wallahi benkama sheegay bile waayo miisaaniyadd miisaaniyadda buntland markii la soo qoro akhriso gobol walbo muxuu keenay halkaasaa daliilkuu ah waxaad ogaanaysaa gobol walbo waxa uu yahay baad ogaaneysaa karkaar degmada qardho iyo magaalada garawe waxaa canshuur badan oo si leegal canshuurteeda loo ururiyaa qardho waayo garowe waa tuugo lacagta waa la boobayaa hadda sanadkii hadda ahaa lacagta kasoo xarootay qardho iyo tan garowe ka soo xarootay tan qardho ka soo xarootaa badnayd gal buntland state houseka buntland gal akhriso canshuuraha soo xarooda gobolada buntland canshuuraha ka soo xarooda lomber one baribaa ah lombertuna mudug baa ah markaad adigu ogaatid daqliga dalka soo gala iyo sida loo xisaabtamo iyo siday gobolada u kala daqli badan yihiin buu qofka qori la ordi karaa odhan karaa war anigu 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 haddii ku rh qori baan wataa waxaan doonaya reer buntland inaan maamulo de adigu waxba ma haystid maaa wa maamushaa maxaa haysataa adigu isntin maxaa haysataa waba ma haystid qofka wax haysta ayaa qori qaadan kara oo wax maamuli kara sooma laakiin qofaan asagu waxba haysanba muxuu maamuli karaa marka runtii aad aad baan di am aad aadbaa d amaya anigu cayadan adduunka ugu jela b adada adjrdwaaaa aa jelaay boqol kiiba bol ciday aysa alkaan waaausoo fasta in la caayo uma soo asa in lay amaano taa ogaada lakin qofka aqiida idiin sheega baad dhibsataan garaw maxaa yaala wa yaalama jiraan نحجر وده حيا الله وعنجي هذا الحقيقة يسوع شجنه معابا مركع رباري بري لي هي تشظى ونقضى ضد أيجو إلى الشظى مسير كوضى إلى الشظى رباري وإني النقضان ضد كاس نوع عاصة مجرزة قفكو وينو تشظى كتشظى مسير كيس كتشظى بعها ويل ويل جرو وكيم أذقو إنه كوت qori caaladii intuu kuula soo orda yiaahdo adaan rabaa inaan ku cashuuro yaa la cashuuraya ilahay baa idinku dhaariye waxa qoryaha loo wato waa gobolka bari waxa qoryaha loo wato waa dekada boosaaso ma aha garow maxaa dhex yaalla waa ma dhex yaallaangarow ntin ero ro ro wey cidda la doonay in la boobo waa reer bari cidda qoryaha loo wato oo laysku laynayo maxamuud saleymaan ay isku laynayaan waa reer bri wabi yaa lasu laynaya maamud aya iu dilaya ila iyo iigi untladlaay i ymaanalaasa yaa lau dilawaaa lasu dila waa reerbari nin walba inuu jebadaha ka buuxsado dadkaas koomaha ku jira ee wabaan ogeyn masaainta jilaabatada ah in waooda la booba lasu layn maa orl wwa qoryaha loo wato waa in reerbari la boobo wiilka hadda garowe qoryaha ku dhexwate hubkii buntland lagu iibiyey dadka reer nugaaleed madaxa kaga hayoo leh ee doorasho ma geli kartaan yuu rabaa inuu maamulo yuu rabaa inuu wax u noqdo waa kuwa bari jooga kuwaasuu rabaa inuu maamulo oo canshuurtooda uu cuno waa halkaa meesha loo socdo magaraneysa marka walaalayaal dadka reer puntland waxaan leeyahay iska ilaaliya dadka noocaana ee aan sharafta lahayn ee aan karaamada lahayn ee waxba aan ahayn ee xataa iyagu aan soo saaran karin galaydaay cuni laayeen lama soo bixi kaaa reer garowe reer garowe xataa beer ma beeran karaan beer iska daadaday waxtaraan beer ayagu ay wax ka cunaan oo galey kala soo baaa ataa ma abuuran karaan marka runtii aad iyo aad baan idin salaamaya aaabteeda aaliga ah waxaa idi leyaaara iyo raam korkiina ha ahaato brnaamkasheergareya sii gudbiyareer garowegaarsiiya mel waba ay joogaan udira gaarsiiya niakaa e ciie maamd dada oga tuura ha ogaadaan aiida bunl a jidha in bbli ay taay maa mid arso ata mwaabl adawaaad ka daawn kartaa bl stad bad ka daawan kartaa misanyada buntln goblka ugubadan ii dadka donrs wabil yaiin uwa qoryaa loo waa lag dagaaayn waa reerbar roon ali ibrahiil ali aebaan maail aban magaranesa ismaan maamd hi waa makaamaa qorya lo wato oo auurtoodala raba in la boobo oo garow ad qora lg watuo albo al u aib anig kama adla of jahi waba aa qori o adifad iyo abyaalad a wadkama ada waaaka hadlaya qofka lgalka ah aliga aaiibka ah ee wax ariy wa ord lasoo saaro miisaaniyada akri gobolka ugu fiican ugu wax soosaarka badan ugu wanaagsan kee yahay condadvcond marka dad dawarsanayo aygu waba aan haysan haddana qori wata waba ma haystaan la soco gamo maryn addana qori bay wataan ma yeelayno xoog baan wax ku maamulaynaa roo kahueyn aron baa ka dhul weyn oo ka keyraad badan oadil ur bad iyo biriba wax soo saar leh bad waa xijiyaysato wiilkas waa qaroonka ah aaw wuuu ku xisaabtamaya toban kun o dolarbuu kuxisaabtamaya wiilka ciise maxamud garawe joogana wuxuu ku xisaabtamayaa canshuurta laga keeno dekada boosaaso waa differencga udhaeey waa ka wiilka ciise maxamud garowe caawa ku dhashay wuxuu ku xisaabtamaya canhuurta dekada boosaaso laga keeno iyo inuu shaqaale ka noqdo ama askari ka noqdo puntland buu ku xisaabtamaya halka wiilkasi waa qaroonka ah uu ku xisaabtamayo inuu asagu xiji leeyahay sanadkii uu boqol kun qaato wiilka cismaan maxamuud inuu badda galo wiilka leelkase wiilka adi la ku ron yahay kusaamaada baan kuu salaamay wiilka ammaanleh inay badda galaan oo kalluun la soo baxaan halka ay ka fikirayaan oo ayagu dhiidkooda ay cunayaan kuwan waxay ku tashanayaan canshuurta dekada boose laga keeno ma garanaysa marka walaalayaal dadkaasi isku taya ma aha isku tirana ma aha waa dad iyo dad la-aan wey marka runti aad iyo aad baan oga xumahay waxaan leeyahay shacabka reer puntland ka digtoonaada dadka noocaasoo kala ah ogaada inaad cadow leedihiin cadowgiina ay yihiin kuwaas idii diidan idinku inaad wax dooratan waa uwaa adowgiina diidan inaad sharaf yeelataan inaad idinku wax noqotaan inaad wax kasbataan waa kuwa diidan waa kuwa kuwa qoryaha la ordaaya ee inaada codaysaan diiddan kuwa qoryaha la ordaaya ee diiddan inaad idinku sharaf yeelataan kuwa qoryaha la ordaaya eele annagu waxaan doonaynaa magaranaysaa waa kuwa marka iska dhiciya meel oga soo jaysta diida ha yeelina magaranaysaa marka runtii walaalayaal annagu cayaanka saasaan u buufinaa cayaanka waa buufinaynaa wixii e buntland ku tiirsanaan jiray ee hadda maanta qoryaha la ordaaya eele annagaa buntland xoog ku haysanaynaa inta waxaan ufadhinaa inaan buufino cayaankaasoo dhan aan lugaha isugu dhufano dadkayagaaa aragti fog gaarsiino anigu reer bari baa ahay reeardhood baan ahay ddadka deeq bixiyayaashan ka mid ahay waxa garowe lagu joogo dadka bixiyaan kamid ahay cashuurta dadka laga qaadaan ahay gurigaygaa la cashuuraa anigaa lay cashuuraa gaarigaygaan la cashuuraa meheradaydaa la cashuuraa laakiin wiilka garowe ku dhashay maxaa laga cashura hayta s ntiwabamaao qofka la cashuurayo waa aniga ma garnaysa ogol dowladnimada laakiin wiilkan qoriga la ordaayoo leh xukunkaan xoog ku imaanaya ya wiilkale xukunkaan xoog ku imaanaya dee ciduu maamulu doono iyo cashuurtuu qaadan doono baan sugaynaa waxaal ledi mar haddii lawada joogo fardal aada iyo aad baan ku salaamay aad iyo aad baan kuu salaamay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada barnaamika <much> sheer garaya sii gudbiya gaarsiya asaabtiina kale eh, nimankaas reer mugaaleedka daaqadaha oga tuura gaarsiiya gaarsiiya inay cayr yihiin u sheega inay cayr yihiinoo anagu aan biilno haddaan reer barinahay u sheega daaqadaha oga tuura reer bari, bari hadday ku jiraan reer beri sheergareya sheergareya marka waaan leenahay usii tuura gaarsiiya reer lugaaleedka gaarsiiya daaqadaa uga tuura meel walba ay joogaan ku buufiya anagu hadaan reer bari nahay anagaa deeqbixiyal waibilangaanaloo baanyareer barihadaan nahay bulaas waa ku salaamay soo dhawow anagaanaloo baahanya abeshegi wiilkas waa qarooa ah a kudlaar kun o dolarbuu aataa xiji buu guraa iji sagaa iskale waa xur alka wiilka ciise maxamuud uu ku tashanayo

wai benba hegabiway ninka reerbariga gurigiisana waala bil rigurigisarbaa laga aadnika reerbarg gaarigiisiibaa la cashuuraa baaarka uu leeyahabaa la cashuura laakin ninka garawo jooga maxaa laga cashuura yo inka malaa inka ma jiro waxay ku tashadaan wadada dheer waxay soo mara oo boosaaso ka yimaada bay indhaha ku hayaan wa marka waaaleeyaay reer bariyow reer bariyow <melodicolo> cali jibraahiil siwaaqaroon cismaan maxamuud nimanka la yihado <melodicolo> waa beeneeye reer bari oo <melodicolo> dhan tashada cali jibraahiil wartashada idinkaa deeqbixiyayaala idinkaa nilii baahan yahay maanta ma aha inaad idinku cid inaad idinku cid baridaan ma aha wiil asaagaa inuu qori qaata yidhaahdo xukunkan xoog ku imaanaya anaa maxamuud saleebaana oo gaajaysan weliba adigoo reer bari ah oo ahaa dadkii deeqda bixinayay oo doonariska ahaa inaad aamusto absolute hayeelina waxaas hayeelina hadla masiirkiinna iyo sharafkiina ka hadla idinkaa iskale masiirkiina idinkaa iskale sharafkiina wiil baahan oo waxba aan haysan inuu adigu qoray intuu kugu qabto ku yidhahdo aama wiil laga soo bedelay gobolka nugaal u intuu boosaaso kugu yimaado ku yidhaahdo aniga magaradaysa marka runtii waxaan leenahay reer bario wax iska dhiciya oo dagaalama oo xukunka qabsada idinku xukunka qabsada wiilashaa si ay qoryaha ula ordaayaan idinkuna qoryo qaata xukunka qayb ka qaata xukunka madadgaara la siiye lama siin ka dagaalama oo diida oo xukunka qayb ka noqda ma garanaysaa marka reer barina intaasaan leeyahay qaramada midoobey oo ammaantay

doonaya inay iyagu wax soo xulaan lixdan iyo lix dib loogu noqdo laakiin waxaa dadka reer puntland u wanaagsan baa liyihi inay iyagu go'aankoodu gaaraan oo gacmahooda ay wax ku doortaan ma garanaysaa go'aamada isimada puntland ka imaan doona haddii ay ku taliyaan in ay weli puntland ahaato maamul dhaqameed ama koofiyad dad wax u soo xusha waxay noqon doontaa weli maamul ay gacanta ku sii hayn doonaan odayaal loogu talagalay inay makta reeraha uruuriyaan iyo dadka isqabtay ciyaalada ah inay wax kala siiyaan inay masiirkii shacabka reer buntland ayuu gacanta ugalo maadaama muddo aaaasano kadib loo gudbaayo in qofka uu wax doorto haddii odayaal dhaqameed dambe uu gacanta masiirka buntland u galo buntlan waxay noqon doontaa meel ba-day oo hogtay oo lagu kala tegi doona noqon doontaa sidaa waxaa ohanaysa qaramada midoobe oo aan shaki gelin waxyaabaha dhacaya sidoo kale maantay kuwa ka hadlaya ee leh qabiil baa doonaya inay wax maamulaan ama qabiil baa doonaya inay wax noqdaan kuwa hadda maanta ka hadlaya waa dad aan habeen jirin waxna aan ogeyn cadifad iyo qabiilna ay baabbiisay lixdan iyo lix lagu laabto iyaduna burburka puntland ayaa ka wanaagsan waaya sababtii tahay haddii lixdan iyo lix lagu noqdo nin walba deegaankiisiiy gurigiisii ayuu isbaaro dhiganayaa anigu waxaan ahay nin bahadi rooblo ah reekardhood ah karkaar ka soo jeedo waxaan isbaaro dhigan doonaa dangoranyo bannaankeeda ilaa iyo xaajikayr inta ay iska galaan gobolka nugaal iyo kan karkaar anigu aan la gabbanayn aragtidayda iyo fikirkayga cidna aan marti oga ahayn taasi waa war caddaaday waxaan u sheegayaa dadka aan matalo baan u sheegaya waxaanleyy u diyaar garooba haddii lixdan iyo lix lagu soo celiya buntland inaad diyaar u noqotaan inaad ka dagaalantaan madaxweyne deni dalkan mandade buu u haystaa ciddii ishor istaagta wuxuu xaq u leeyahay inuu iska horleexiyo talo ayagoo aan kulahayn iyo tusaale midna aan ku lahayn e dadkaasi ee doonaya inay xukunka xoog ku yimaadaan iyo qori caaraddii in layska horleexiyo loona ixtiraamin

ايه تاسنا واتا وحن كلا أورن لها ايه شيخ عبد حرسي وعدي فضو أي آذي ياد وكرتي بان داونا إسلام ايه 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 اي عيسو ايه سلطان قراسو محا دستور كاللوفري دستور كسيل لوفري كرا سيدا او دستور كاين لفرما هين دستور كم عيسى محمود با إسكاله دستور كم عيسى إسكاله دستوركم كم سلطان قراسا إسكاله مثل شعب كرير بوتلان با إسكاله وسؤالها رير بوتلان إسوي دينا يان محا رير كان دستور كاكود الجيه oo ay u haystaan ma madax furashay u haystaan ma hanti bay kuleeyihiin shacabka reer puntland oo ay doonayan i hantida loo gudo wwaxyaaaha sacabka reer puntlany isweydiinayaan taraha ay raadinayaan waa laga gudbay uwa fidnowadayaasha ah ee ayagu beeshooda ka dhashay ee qoryaha loo ordaaya ee madaafiicda wata ee duqeeyey baarlamaanka puntland ee weerarka kusoo qaaday cid wax oranaysa ma jirto laakiin waxaa eedda dusha laga saarayaa madaxweynaha mandate ka haysta ee saciid cabdilaahi deni asagoo aan eed lahayn wax shaqana aan ku lahayn ma garanaysa marka runtii aad iyo aad baan aada iyo aad baan u soo dhoweynaya in saciid cabdullaahi deni uu waajibkiisa guto midka masiiriga ah iyo midka dastuuriga ahba aada iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha wixii dhaqan xuna in dhaqan toosin loo diro oo wixii dhaqan toosin loo diri kara loo diro wixii la garaaci karaana la garaaco dowladnimadu ay shaqayso layska horleexiyo dadka gunta ah ee ku bahaloobay dadka reer puntland inay cashuurtooda ay cunaan oo ay boobaan hantida reer puntland waxaan ka codsanaynaa maxkamadaha iyo hay-adaha dastuuriga ah ee sharciga qaabilsan ee puntland inay ka horleexiyaan kuwa jirida ah ee doonaya shacabka reer buntland inay boobaan ee qoryaha la ordaaya ee tobanka wiila isku reerka ah ee anxishoon ee raba inay xukunka ku yimaadaan qasabka iyo xooga in laga horleexiyo shacabka reer puntland baan ka codsanaynaa hay-adaha amniguna inay shaqeeyaan oo ay yidhaahdaan ka horleexiyaan dadka reer puntland si ay ayagu codkooda wax ugu doortaan noqdaan dad muqdarah oo sharaf leh oo dalkooda jooga awoodna u leh inay wax doortaan awoodna uleh in la doorto laakiin ma aha inay gabadaan ama ay ka gabadaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira maamulkeenna oo sii xumaanaya runtii aad iya aad baan idinkaga mahad celinayaa shara iyo ramaan idii hayaa inta barnaamijka sheergaraysay inta lgaraysay dhammadma ewomiabaadymar wabaaaanka hadlo dadka reer bariga weliba jiritanoodaaraooaaaa aadgi doolasnaamiyaasoo socda reer br inaa braujiyo sheego inay yihiin deeqbixiyayaaa reer buntlan dadka <true> donarska ah ehantida garowa lagu cunaayo dadka bixiya inay rarber yihiin baan barnaamijyo badan ka samayn doonaa sida dadkaasi ay qeyb oga noqdaan haddii la kuu roo yahay dhacdooyinka isdaba haysta halow hallow alau slaamoqol kiba boqol ha e waan kugusoo einaya baldheyg marka aad iyo aad baan idiin salaamaya waxaan idin leeyahay waanoo wanaagsan mar walbana sharcigu inuu shaeeyo dastuurku shaeeyo kala dambeyntu shaeyso dastuurku reer ma laha arcigu reer ma laha cidii harciga gamaha ku qaadatana waan ka dhigi doonaa inha alah waajibkoodaana marin doonaa iyo waay abaala u leeyihiin aad iyo aad baan idin salaamay amaan allah videoyaaan soo dhigi doona slan ciise iyo suldan garase aan kaga hadli doono baan soo dhigi doonaa ideoyadaas sheergareeya gaarsiiya nimanka reer nugaaleedka u tuura daaqadaha oga rida reer bari baan la hadlayaa videogaa markaan soo dhigo reer nugaaleedka daaqadaha oga tuura u sheega inaysan ayagu waxba haysane dadka lacagta haysta annagu aannahy deeqbixiyayaasha in aan anagu nahay daaqadaha oga tuura amaana allah